odobka dibadda e warkeenna aad ku daawo doontaanna wuxuu yahay bakistan oo iiraan ku aadeysa weerar lagu laayay carruur oo ka dhacay waddankaasi qodobadii ka koobnaa warka ayaa soo daawateen daawadayaal haatana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan aan ku bilaabae dowladda federaalk soomaaliya ayaa hawadah ka celisay diyaaradda etoobiya yo airelan oo wafdi waday magaalada hargeysa hay-ada duulista rayidka ee soomaaliya ayaa hawada soomaaliya waxay ka celisay diyaarad markaasi itoobiya airelne oo kasoo kacisatay magaalada adis aabe xarunta wadanka itoobiya diyaaradaas oo siday wafdi sare oo ka tirsan dowlada itoobiya isla markaana kusii jeeday magaalada hargeysa ee xarunta somalilan dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxay sheegtay in diyaaradan markaasi amar la-aan ay soo gashay hawada soomaaliya sidaasina dib loogu celiyey magaalada adis abe xarunta wadanka itoobia tallaabadan ayqaadi dowladda federaalk soomaaliya ee hawada maanta dib loogu celiyey diyaarada etoobiya e aireland e kusii jeeday magaalada hargeysa ayaa ku soo aadeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay taagneed xiisad u dhexeysa soomaaliya iyo etoobiya taas oo ka dhalatay markaasi heshiiskii safgaradka ahaa ee kowdii bishan magaalada cadisaaba ee xarunta waddanka etoobiya ku dhex maray ra-isul wasaaraha wadankaasi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi madaxweynaha jubbaland ayaa dalka kenya waxa u joogaa baadi goobka logu jira cabdirashiid janan oo muddo lagu leeyahay magaalada nairobi madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madoobe ayaa ku sugan magaalada nairobi oo muddo toddobaada lagu leeyahay wasiirkii hore amniga jubbalan cabdirashiid janan oo ay markaasi muddadii dambe isku dhacsanaayeen xildhibaanada ku matela cabdirashiid janan baarlamaanka federaalk soomaaliya odayaal dhaqan ayaa baaq la xihiira keeskan u diray dowladda federaalka soomaaliya iyagoo markaasi muujinaya walaac iyo sidoo kaleeto tuhun la xidhiira sababaha iyo sidoo kaleeto markaasi dadka ka dambeyn kara xargiisa ama sidoo kaleeto maqnaashaha cabdirashiid janan cabdirashiid janan oo horey uu ahaa ragga markaasi ugu saameynta weyn siyaasada gobolka gedo ayaa horay loogu xiray muqdisho ou shaqo u tegay isagoo ah markaasi wasiirka amniga jubbaland isagoo markii dambeetana ka baxsaday xabsigaasi wasiirka <uzeerka> amniga gudaha ee markaasi maamulka jubbaland yuusuf xuseen dhuumaal ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka jubbaland uu qeyb uu ka yahay baadigoobka cabdirashiid janan isagoo sheegay markaasi in madaxweyne axmed medoobe uu magaalada nairobi u jooga sababo la xihiira kiiska iyo sidoo kaleeto baadigoobka loogu jira wasiirkii hore ee amniga jubbaland axmed cabdirashiid janan ma jiraan wax faah-faa inaahu kasoo baxay dowladda kenya uu ku saabsan maqnaashaha janan oo markii ugu dambeysay lagu waayey gudaha magaalada caasimadda nairobi ie dalka kenya xildhibaan maxamed maxamed oo markaasi ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk soomaaliya ee gobolka gada laga soo doortay ayaa warbaahinta u sheegay in markii la waayey uu ku sugnaa xaafadda markaasi kalimaaniya nairobi dhammaan markaasi xiriiradiisii taleefanadana ay dansan yihiin meel markaasi lagala xiriirana la waayey xildhibaan cabdulaahi aadan kulane oo isaguna ka tirsan golaha shacabka federaalk soomaaliya isla markaana laga soo doorta gobolka gado ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook wuxuu ku sheegay in welwel uu ku hayo xaalada janan waxaan ugu baaqayaa dowladda kenya inay arintan baaritaan deg deg ah ku sameysa ayuu qoraalkiisa uu raaciyey xildhibaan cabdulaahi kulane oo ka hadlayay markaasi maqnaashaha cabdirashiid janan dowladda mareykanka ayaa war cusub ka soo saartay xiisadda u dhexeysa soomaaliya iyo itoobiya xilli markaasi soomaaliya ay ka socdaan dagaalo ka dhana kooxda shabaab dowladda maraykanka ayaa sheegtay inay kasoo horjeeda heshiiskii dhowaan dhexmaray dowladda itoobiya iyo sidoo kaleeto somalilan war ka soo baxay aqalka cad ayaa waxaa walaac looga muujiyey in heshiiskaasi uu horseedi karo xasilooni darre iyo sidoo kaleeto in la carqaladeeyo dagaalada caalamigah ee looga hortegayo kooxaha hargagixisada ah isku duwaha xiriirka golaha amniga qaranka waddanka mareykanka ayaa u sheegay wariyaasha in markaasi aqoonista itoobiya ay siisan soomaaliya ay markaasi halis ay gelinayso dagaalka ka dhanka kooxda shabaab oo xilligan ka soconaya gudaha soomaaliya waxaaan taageeraynaa madax banaanida soomaaliya iyo madax banaanida dhuleed waxaa muhiim ah markaasi in la ilaaliyo dalwalba madax banaanidiisa ayaa lagu yihi warkan kasoo baxay aqalka cada maraykanka itoobiya iyo somalilan ayaa waxay kala seexdeen heshiiska safgarada kowdii janaayo e bishan aynuu ku guda jirno kaas oo itoobiya u ogolaanaya inay samaysato saldhig ciidan uu ku yaalo markaasi xeebaha gobolka owdal taas bedelkeeda itoobiya ayaa somalilan u ballanqaaday inay siinayso aqoonsi caalami ah ma aaminsani in gobolka uu awoodi karo colaado kale uma malaynayo in heshiiska is-afgaradka ah oo uu socdo markaasi jihada saxda ah waxaan ka degayaa waxyaabaha ka dhalan kara ayaa lagu yihi markaasi warkan ka soo baxay dowladda maraykanka si kastaba ate igaad ayaa iclaamisay shir looga hadlayo xiisada labada dal kaas oo lagu qabanaya dalka yuganda hase yeeshe itoobiya ayaa waxaay markaasi qoraalii soo saartay ku sheegtay inaysan ka qaybgeli karaynin shirkaasi looga hadlayo xiisada udhexeysa soomaaliya iyo itoobiya

ku-xigeenka xoogyaha guud ee ururkan ayaa markaasi wax xaddi lasoo dhaafay uu shaaciyey in maantaoo arbaca uu qabsoomayoy kulankan isla markaana lagu lafagurayay khilaafka iyo sidoo kaleeto xiisada ka dhalatay xadgudubka itoobiya ay ku samaysay madax banaanida soomaaliya baarlamaanka dowladda federaalk soomaaliya ayaa dhowaan u codeeyey qaraar markaasi lagu burinayo heshiiskii markaasi bilowgii bishan adis ababo ku dhex maray ra-isul wasaaraha waddanka itoobiya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha somalilan unk <Torquilla> <tot,"��> maanta ka yeelanayaan ururka jaamacadda carabta xiisada soomaaliya iyo itoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalinta baritaan ay <please> ku <Folk> beegan tahay <regularly> siddeed iyo tobanka bishan oo ah markaasi xilliga madaxda dowladaha xubnaha ka ururgoboleedka igaad ay ku ballansan yihiin kulan deg dega uo la xihiiray xiisada soomaaliya iyo itoobiya inkastoo itoobiya ishaacisay in kulankaasi aysan ka qeybgalaynin baarlamaanka dalka turkiga ayaa muddo kordhin u sameynaya ciidamadiisabadda ee ku sugan xebaha soomaaliya وحد سيد ما أنا يب مدة شرعيات كمركز السنة كاهي عيد مدة إلى لذا حباها تركيا يكسر جن جع عن كعد ماد بياها سومالي يسدو كله عسا أو من طبعا كبشة صوص عطيف فبراير سنة كني الكوجو جرني لبوكن أفرج لباتنكا baarlamaanka turkiga ayaa markaasi ciidamadan ka sugayaan muddo kurdhin sanad ah siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumada ankare oo la hadlay warbaahinta ka huwlgasha dalkaasi oo arintan markaasi ka xoguraysatay madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib urdogan ayaa baarlamaanka u gudbiyey mooshin markaasi wakti kurdhin ah waxaana lagu wadaa in fadhig gaar ah markaasi uu ka yeesho si loogu codeeyo soo jeedinta madaxweynaha ee wakhtiga dheeraadka in la siiyo ciidamada markaasi ku sugan qayb kamid a xeebaha soomaaliya haddii baarlamaanka turkiga u ansixiyo soo jeedintan way ka dhignaanaysaa in markaasi markii afariyo tobanaad muddo kurdhin uo u sameeyey ciidamada ku sugan gacanka cadmeed biyaha soomaaliya iyo sidoo kaleeto badda casa sanadkan waxa ay ciidamada turkigay ugu duwan tahay iyado oo markaasi ay sii korartay xiisadda ka taagan badda cas gaar ahaan markaasi weerrada xuutiyiintu ay ku beegsanayaan maraakiibta u socoto dhinaca israa'iil iyo maraykanka oo markaasi dagaal la gelaya kooxdaasi halka dhinaca kale ay ka taagan tahay xiisada markaasi soo korortay ee udhexaysa soomaaliya iyo itoobiya taas <muchas> uo ku aadan dhamaca itoobiya ee biyaha baddacas qodobadii gudaha warkeenna ayaa soo daawateen markaana akbaaraadka dibadda dowladda bakistan ayaa iiraan waxay ku eedeysay weerar lagu dila caruur oo ka dhacay waddankaasi bakistan ayaa si caraleh waxay ugu eedaysay iiraan inay fulisay weerar ka dhacay gobol markaasi lagu magacaabo bulhistan oo ah dalka bakistan وسارد داري ما هدي بدأ إسلام بعد يا وحي كدك كده كت مركز صورة وضع مضة عواقب حمضة كده لان كرتها وحي وير تي حد جود مركزي سي أن جنب ذا كرين ولا جوز مية دا باكستان أي شيء تي إن لا رور يكون إنتان هل كسد عكلان يكون دا وعمين دو قيم عركة ويجي سي مركز سي ذلك يدرس كيهين إيران iraan ayaa dhankeeda ay sheegtay inay markaasi bartilmaamaysaday laba saldhig oo markaasi lala xidhiirinayo kooxda xajirka ah sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee xiriirkalaleh militariga waddankaasi guud ahaana daawadayaal intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu waaweynaa soomaaliya iyo caalamkae warbaahinta hiraaweyn intaynu warkan warkiisa kaleenu dib ugu kulmi doonno waa bahdii wararka hiraaweyn oo idila sidaa iyo nabad gelyo